dagin baa nebiga lagu dhahaa ku dagmin, waxaan doonaynaa baa ilaahay yidhi, waxaan darhum yaakuluu wayatabatacuu wayulhihim alamalu fasuufa yaclamuun baa ilaahay yidhi, ha cunaan ha ciyaaraan ha iska tuntaane iska dhaafaa nebiga lagu yidhi, dadaal dambaysa ogaan doonaane baa ilaahay yidhi. mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu hadday haystaan, in yar bay haystaan. uma ma'waahum jahannam, halkay ku weynayaani waa jahannam baa ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa, ugu nicmo badan, laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon ilaahay rasuulkiisa aanan garanayn, isagoon allihii abuuray xidhiidh la yeelan, daarta loogu talagalay loo noqonayana aanan u sahay qaadan nebigii la soo diray calayhi salaatu wasalaam, ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin waxba ma arkayaan, adigaa indha qabee bini aadamka soo badbaada la yidhina noloshiisii iyo dhaqankiisiibuu u arkay dib u socodnimo. afaman yamshii mukibban calaa wajhihi ahada amman yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa ilaahay yidhi. ilaahay rasuulkiisa ninka raaca waa ninka caadiga labada lugood caadiga ku socda weeyaan. ilaahay rasuulkiisa ninka yidhi ma raacaayo diintay la yimaadeen iyo shareecaddoodana qaadan maayo, amarka ilaahay qaadan maayo, nebi maxamed dariiqadiisii mari maayo, dhaqankii nebi maxamedna dhaqan ka dhigan maayo. ninka yidhi waa nin yidhi madaxa ku soconayaa, madax ku socda weligii meel ma gaadho. adduunyada dadka soo maray buu ahaa kii ugu nicmo badanee ugu barwaaqo badnaa, hal mar keliyo naarta la geliyey buu nicmadda adduunyadao dhan ku halmaamay. xadiidu macnihiisu ahaa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, ugu mashaakilka badnaa, kaasaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yidhi isagoo laakiin jannada loo sii wada helo jannaha, hal mar keliya jannada la tusin ama la gelin, yusbaq waa la gelin mar keliya, waa laga soo qaban. markaasaa la odhan doona weligaa yaa allaha intaad adduunyada ku noolayn wax dhibaato ah, wax mashaakil ah, wax masiibo ah mala kulantay? intuu ilaahay ku dhaarta buu odhanayaa may, weligay dhibaato mabaarag buu leeyahay. waana kee waa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, kii xaggiisa faaqada iyo dhibta iyo mashaakilku iyo faqrigu uu ku badnaa weeyaan, ee dadka ugu nolol liitay xagga nolosha maadiga marka laga hadlo. daahirka sidaasuu ka ahaa, laakiin gudaha uu ka raaxaysanayay daahirka. la noloshu midna waa mid daahirka ku tacalluqda maadada, midna waa mid gudaha gaalada. ilaahay markuu nebigu yidhi addunyaa sijnu lmumin wa jannatu lkaafir, marka uu nebigu yidhi gaaladu janno kuma jiraan, jannada uu nebigu sheegay waxa weeyaan shahawaadkoogii adduunyada inay ku gudanayaan weeyaan, waxba ka xaaran maha iyaga, waxay rabaan bay cunayaan, waxay rabaan bay cabbayaan, siday rabaan bay u soconayaan, waxay rabaan bay daawanayaan, meeshay rabaan bay marayaan, waxay rabaan bay fuulayaan, waxay rabaan bay ku hadlayaan. waayo iyaka ma aragtaani xalaal iyo xaaraantu qofka muslimka loo soo dejiyey shareecaddaas. qofku markuu ashahaato ee uu islaamnimada soo galo ayay xalaash iyo xaaraantu qabanaysaa. marba hadduu gaal yahay uu ilaahay garanayn, uu rasuulkiisii garanayn, uu shareecaddii iyo diinta aaminsanayn, shahawadiisii adduunyadana ku gudanaya isagu, markaa jannadiisii waa halkan. maalintuu dhintana jannadiisii buu ka baxay oo jahannama loo qaadaya isaga. muslimku baahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn, uu dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo colaaddu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna, qofoo muslimku guduhu ka raaxaysanayaa. adduunyadu aynagu weynaan agteenna waxaa la rabaa inay nala weynaato diinta islaamka. muslim aakhiradu waa inay nagu weynaato, waa la dhimanayaa, dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan, qabri baa ku sugaya, qiyaamaa ku sugaya, janniyo naar baa dambaysa, ilaahay baa lagu hor joojin doonaa. noloshaadii adduunyada boqolkii sane lagu siiyey, lixdankii sane adduunyada lagugu deeqay, kontonkii sane adduunyada lagu siiyey, waxaad soo ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa daqiiqa daqiiqada lagu weydiin doonaa.